iyo shirkadaha kasoo qayb galay tartankan la galay ST mashruuc ahaa. Anigu waxaan ka socdaa Halsan Consulting Company, mashruuca ku guuleystay Seylac waan nahay. Markaa waxaan leeyahay, horena waanu golo, waanu weynay, maantana waanu helay, alxamdulillah waan leeyahay. Qayb galayaashana waxaan leeyahay, anaguna weynay, idinkuna beerta helaysa, ane quwanca guddana oo mid aynanayo xubnaha kale guddida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.